dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo ay weheliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhinac ah iyo sidoo kale kuwa ururka Al-Shabaab ayaa xalli saqdi dhexe ka bilowday deegaanka Qaamqaam oo qiyaastii 15 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la xaqiijiyeen ciidamada ururka Al-Shabaab ay wadeen qorshe ku ah in ay weeraraan xerada akademiyada oo dhowr jeer hore ay weerar ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Soomaaliya ayaa fashiliyay dagaalkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiisha Jubbaland ay xaqiijiyeen in ay ku dileen 13 ka tirsan ururka Al-Shabaab, tiro kalena ay ku dhaawaceen, sida uu xaqiijiyey taliye ku-xigeenka ciidanka nabadsugidda Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise. Waxaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii 6-aad, saacaddu marka ay 5-tii saac ee habeennimo, lagu bartilmaameedsaday unugta dhan ee Al-Shabaabka iyo ciidankii la socday oo dhannaa ilaa iyo 100 askari ay ciidanka daraawiishta iyo ciidanka SNA oo wada socda ay ku bartilmaameedseen deegaanka Qaamqaam agtiisa meel ah oo keyn ah. Waxaa ilaahay mahad ii ah in lagu guuleystay weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyey howlgalladii ay halka iyada ku qorsheynayeen, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay goobtii ay joogeen, waxaana laga dilay 13 nin oo qori sabana iyo qori BKM wadata. Waxaa kaloo dhaawaca oo ay la baxseen ilaa iyo 10 rag ka badan oo dhaawaca oo lagaga soo hadhay cararkoodii Yoonto iyo erya Buulo Guduud. Marka weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyeyinkii loogu talagalay ciidankaasi sidii loogu talagalay u fashdeen, ilaahay baana mahadda iska leh. Wuxuu dhacay xalay 5-tii saac ee habeenimo dagaalkani bilowday. Ka hor markii aan information aan helay ee ciidanka daraawiishta ee saldhigiisu yahay akademiya iyo ciidanka daraawiishta ay xogta iyadoo xaqiiqa ay heleen, waxay qaadeen weerar qorshaysan. Weerarka oo ay ku bartilmaameedseen meeshii goobtii iyagu isku abaabulayeen oo ay rabeen in ay weerar ka soo qaadaan ayaa looga hormaray, marka goobtii iyadayd baa iyaga lagu weeraray. Annaga gebi ahaanba wax khasaara oo na soo gaadhay ma jiraan, sababtoo ah nimankani waxay isu diyaarinayeen sidii ay weerar ku qaadi lahaayeen, waxaana isla markaaba lagu kadiyey goobtii ay ku sugnaayeen si dabsaar ah lagu sameeyo. 4 dhinac baa laga maray. Gebi ahaanna meesha iyada waxaa lagu dilay 13 nin oo meyd kooda aad aragto, qoryahoodii aad aragto iyo hubkoodii baa meesha iyada la isdul dhigay. Waxaa kaloo ay la carareen intan in la eg oo dhaawac iyo meyd ah, waxaana lagaga soo hadhay area Yoontoy. Marka ma jiraan annaga dhinacanaga wax khasaara ah oo na soo gaadhay, sababtoo ah weerarkan weerar la qorsheeyey buu ahaa. ilaahay mahadi baan ka gaadhnay oo wada aragtaa. Marka ma jiraan haba yaraatee wax khasaara oo naga soo gaadhay. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.